معنو ريركيغا واقعي لكن هذا نو يير حل بنت لمدوي كو دمبيه كجلي كلا ارك دو وانا حش سياسيده او دحايسا قابكا اي او دعايسو دورشده بنت لان اي سنه 2024 كا وعارد كاي دولدنا اسكو هيين حبك لو وجهايو دورشا سو سوتيا سنه كان اي مدخينه بنت لان حلا وحو سو ساراي غوان كو ادن ان لو لامن دونا 66 بارلمانكا بنت لان اي لو سو دورانيه 22 سنه اي لسو دافاي xil xukuumadda hore ay u qorsheynaysay inay qabato doorasho dadweyne oo dadku ay soo doortaan madaxda matali doonta shacabka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo la dhaqaaqay mikrofoonka SBC ayaa ka dhiibtay dareenkooda ku aadan hadalkii ka soo baxay xukuumadda Puntland ee hoggaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani marka aad iyo aad baan u taageersanahay go'aanka xal xukuumadda soo saartay aad baan u taageersanahay maanta waxa weeye dadkii tagay baa soo noqonaya maanta maanta waxa weeye hawadu waa degan tahay kalsooni weyn baan u helay dadu dadweynaha dhahay kalsooni weyn ma helay mid kale todanaya waxa weeye qoladan baarlamaanka waa si gudhamaatay sidii loo yiri maaha xil wax la soo dooray xildhibaanadii sidii loo soo dooran jiray ayaa loo soo dooranaya raali baan kuna hadalkii madaxweynaha xaal ka soo yeeray oo ahaa inuu u tanaasulay shacabka bari Puntland isla markaasna lagu noqday baarlamaankii hore 66 oo beelwal wixeed ay la timaado waa hadal wanaagsan oo waqtigeedii iyo xilliga loo baahnaa sameeyay kaliya waxaan u baahanahay oo kaliya bulshada waxa uga baahanahay in aan intaan la ajiibo waxa ka dambeeya fama bacda alxaq ila dalaal baa leeyahay wixii xaqa wixii ka dambeeya waa baadi maa baarlamaanka oo hadda wax sheeg sheegahaya la leeyahay waxba fariisteena dee waxay dhaan dhala coratay lama rabo waxaa la rabaa waxaa lagu dhanta iyo dadka in loo hoggaansamo arrintani waa dhacday madaxweynihi waa aqbalay isagaa war laga suhayay isaga waajibaadkiisa ahay inuu doorasho qabto inuu madaxweyne kale ku wareejiyo aan guddoomiye baarlamaan nooma taalo baarlamaan nooma taalo keliya waxay u baahan tahay shacabka Puntland inay arrintaas ay sidee tahay u qaataan hal baan raasa ku daraya adeerayaalo oo reer Puntland oo qofka rabo xilbaan doonahayow walaalow gacaliyow lacag dambaha bixin kuwii hore ahti dhibtii hore ka soo kaban laanahay shacabka reer Puntland waa dhibaataysan yihiin lacagtoodii maalin walba xaqdaray ku baxdaa madaxweyne walaalowsha bixin kii doonahay walaalowsha bixin laana nabiga nuux iyo calaysa nacala allahu raashi wal mutarashi kan lacagta raashi kan bixinahay iyo kan la siiyay labadaba lacalada ilaah ku dhacdo dad malcuuniina meesha marda mahno geynina walaalayaal waxaan rabaa farmada kale aan dirahay waxay tahay reer Puntland maanta waxa uu baahantay madaxweyne nabadoona oo caqari ah dadka xoogaa waa la kala iroobay doorashada waxba laga hadlayaa waxa la yiri waxa la galay isagaan tare waxa la galay waxba la sheegayaa war waxaa si macna maanta xalay dhalay looga noqdo bal aan maanta waxa weeye madaxweyne aan doorano aan madax wakiil kale ahayn oo oday ah oo wixii hore wax dadka iskacanta isku saara waxaan kaloo baahanahay markaa waxaan leeyahay reer Puntland guul SSC-na guul asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed waxa loo yaqaan go'aanka xalay uu soo saaray madaxweyne Dani waa soo dhoweynaynaa haddii aan nahay shacabweynaha Puntland waxaan u arkaa in dalkii dadka badan ugu jirto waxaan kaloo mahadcelinayaa iyaga laftooda ismada dhaqanka SSC oo dadaalay oo waxa loo yaqaan soo saaray go'aamo masiiriya walow uu madaxweynaha dalku tanaasulay oo waxa loo yaqaan yidi doorashadii hore isagoo dalkii dadka u turaya 66 baan qabanayaa waa soo dhoweynayaa waxaan rabnaa waxa loo yaqaan xukuumadan xigta inay sii wado doorasho qof iyo cod maadaama loo baahan yahay Puntland inay hore u socoto markaasaasay tahay waxa loo yaqaan madaxweyne Dani hadalkii uu xalay uu soo saaray waa soo dhoweynayaa waana ku qanacsanahay haddaan nahay shacabka Puntland magacayga Axmed Yuusuf Cali weeye haddaan aragtideyda ka dhiibto soo jeedintii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay madaxtooyada xalayto aad iyo aad boqolkiiba boqol ayaan u soo dhoweynahayaa waxaan isleeyahay qolo u daran yahay qolo u roon yahayba waxa weeyaan waa waddadii la wada raadinahayay marka ninkii ku guuleystay nasiibkii ninkii ku guuldaraysay nasiibkii aad iyo aad iyo aad buu haleelay madaxweynuhu maasha allah maasha allah shacabka Puntland guul bay uga dhiganta marta la furta marta nin walba si fiican buu seexday cabsii waa dhammaatay ninkay dhinac kale uga weecatay iyo ninkay ugu sugu toosta isagay jirtaa laakiin xabadii qoriga waa ka baxday maanu reerkayga waa qaciyay laakiin haddaan u yeera waxaan u arkaa madaxweynaha inuu qaatay go'aaninimo leh oo runtii ay soo dhoweeyeen waxgaradka iyo shacabka reer Puntland ay soo dhoweeyeen oo go'aan maantay loo baahnaa runtii go'aan geesinimana ah waana soo dhoweynayaa madaxweynaha go'aankiisa boqolkiiba boqol baan taageerayaa waxaan kaloo aan war yar rabaa inaan ka iraado
baarlamaanka waqtigiisii uu dhamaaday oo maanta fariistay oo soo saaray inay taageereen muddo kororsi iyagu ay daneynayeen arintaa wax ka jira ma jiraan iyayaan dalka hubantilaa siyaasadeed gelin ha ku kala dareereen meesha waqtigoodu waa dhamaaday go'aanka madaxweynaha shaqeynaya warqada lifaaq uu soo diro way hayaan hawsha wixii iyaga kaga aadan ha qabteen hawlan loo dirsanayay gelin mana ah baarlamaan jira waqtigoodii baa dhamaaday ku kala dareereen meesha haddii kale dadka shacabka dadweynaha ugu soo daadanaya derbiyada madaxweynuhu aan u imaan baa derbiga looga soo daadanaya sababtoo ay tahay dhibaato Puntland bay ka shaqeynayaan maanta haddii war khilaafa soo saareen waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha waxuna qaatay go'aaninimo leh oo geesinimo leh oo aanu soo dhaweynayno wax saaka dastuuri ah oo sharci ku shaqeynayana dalka isaga jooga waa in la qaataa waa in la qaataa waa in la soo dhaweeyaa waa in si degdeg ah loo soo xulaa iyadoo aan kowda bisha sideedaad muddadu aysan dhaafin waqtiga ay simadu ilaaliyaan oo ay soo xulaan dhaqanku si fudud u soo xulaan xildhibaanadii loo baahnaa waqtiga waa ahay warka waxaa codayntaasi ma jirto wax ka jira ma jiraan codaynta intaas aan anigu leeyahay waxaana leeyahay odayaasha war laydin maqaliye meesha ku kala dareerayaan anagu idinku soo weerareen anaga dan idinka soo hormarayna salaam Cabdulla Cagrana warbaahinta SBC Garow ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fibre Optic Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasta aad rabto ku iib badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goolis App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goolis App adeega sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka goliska hadaba macmiil maanta ba iska diiwaangeli adeega sahan garaac 1983 gees kadib dooro lambar 1 oo ah fura adeega hambalyo macmiil waad ku guuleysatay furashada adeega sahan